maamulaha shirkadda Homestar Cabdiraxmaan Ciise Business ayaa gabciyaarad ku wareejiyay kooxa ciyaaraha gobolkaasi saaxil ka qayb qaadanaya koobka ciyaaraha gobolada Soomaaliland waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi mas'uuliyiinta gobolkaasi saaxil kooda ciyaaraha xogayaha dawladda hoose xil dhibaan iyo xubno kala duwan inta ay munaasabadaas socotayna waxaa laga jeediyay hadal kala duwan ugu horreyntiina waxaa halkaas ka hadlay ganacsade Cabdiraxmaan Ciise waxaana uu yidhi waa sharaf iyo inaan ku wareejiyo dareeskii oo dhan gobolka saaxil ayaa sharaf iyo aan ku wareejinayaa xil dhibaan Cali iyo Shafiic gudoomiyaha sportiga gobolka saaxil waxay anagu noo tahay encouragement inaan encourage kareyno sportiga oo aad aan u jecelahay shirkadaha kalena waxaan farayaa iyo dadka kale in sportiga kor loo qaado oo la daneeyo oo la sponsor gareeyo sportigu wuxuu wax ku noqonayaa marka dadka mulkiilayaasha shirkadaha ay wax geliyaan marka aad iyo aad baan idii soo dhaweynayaa aad iyo aad baan idinla shaqaynaynaa insha allah dhinacoodaygana waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha ciyaaraha gobolkaasi saaxil xogayaha dawladda hoose xil dhibaan iyo xubno kala duwan waxaanay tilmaameen Cabdiraxmaan oo ah ganacsade u dhashay gobolka saaxil aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu lagu wareejinayaa dareys aad iyo aad u qaaliya wuxuu ugu talagalay maanta inaanu insha allah bidnillaahi kariim koobka ku soo qaadno uu nagula dardaarmay aad iyo aadna ugu mahadsan yahay waxaan leenahay Cabdiraxmaan ilaahay ku barakeeyo shirkadaada Cabdiraxmaan Ciise business oo u dhashay gobolka saaxil waan u mahad celinaynaa jasaaka allah khayr baan u leenahay ilaahay halka ka soo saartay wax khayr leh kugu bedelay baan leenahay waa gobolkaagii waa gobolkii saaxil waxaan dhamaan u mahad celinaynaa intii na soo macsuuntay intii iyaguna la mid ahaa Cabdiraxmaan waxaan leenahay in Cabdiraxmaan lagu daydo oo haddii ay ku daydaan mulkiilayaasha la midka ah say sheegeen xilabaan Cali Cabdi iyo Shafiic Jaamac isduwaa ciyaaruhu Cabdiraxmaan waxaan ugu ducaynayaa inuu Ilaahay halkii uu ka soo saaray khayr ugu bedelo saaka Allah oo khayr jisa taageerasha rasuul waxaan lahay ku soo duceeyay dareeskiina guushooda dareesi aaminna taalla aaminna maanta halka waxaan uga mahadnaqaynaa maamulka shirkadda Homestar oo xulka gobolka saaxil ee kubadda cagta guddoonsiiyay dareys sharaf weyn bay noo tahay aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa waxaan kaloo halkan farxad noo ah haddaan nahay maamulka degmada iyo maamulka gobolka saaxil oo isku duuban iyo dhammaanba dadweynaha reer saaxil gudaha dibadba inaanu maanta u taaganahay finalkii kubadda cagta anagu waxa la hantinay koobkii kubadda koleyga ee jamhuuriyadda Soomaaliland kalsooni badan baan ka qabnaa xulkeena aadna waan u dhiirigelinaynaa xulka kubadda cagta ee gobolkaasi saaxil ayaa maanta ciyaari doona kama dambeyska koobka ciyaaraha gobolada Soomaaliland halka xulkii kubadda gacanta ee gobolkaasina uu ku guuleystay koobka basketka Ismaan Axmed Ismaan telefishinka caalamiga Star magaalada Hargeysa.